Solo, voilà, il n'a pas fait. Soya. Voilà, là, il n'a pas eu la soirée. Il y a des Odwin, William Magalo, Odwin, Odo, ou Aïla, la Hibèche, ou Moussant. Et Ninkasi, ou Hui Sherry, ou Nenhaver Sara. Ou Hui Sherry. inaan halka suu u hubana ilaahay bay goob laakin wuxuu ii sheegay ninkaas waa niman habar jecelaa wuxuu ii sheegay inaan halka ka ah wax codi u oolin ee kaahna laga hadalayn ayuu ii sheegay waxaan ku uri niyow shaydaanka iska naar hargeysa berbera dhulkaas oo dhan bay uga codaynayaan arinta ballan bayna ku galay shaydaanka iska naar waxaan leeyahay beesha garxajis oriyaalahayn siyaasad boqol sano ah ayaynu gacanta u fadhiisanaynay ballanta waxaa la habar jecelo kaahba isha ku haysa ayaa halkaa dhigtaan boqol sano ayaa inaga qasaariseen haddii aa ku soo bixi weydeen trainingka maanta waayo qoladii habarowal gidaar kasta ka isoo garaacaa ilaahay wuxuu igu ogiyay wuxuu ii leeyahay iyo qoladii heegiisanku waxay leeyihiin garaacdow nimankaa ismaydun baran hadday kaa cod soo siiyo weliga waxba hadhi weydi aniguna ilaahay baa been tacaaye ilaa soddon dhallinyaro ah oo kaah u codeeyey oo ururnimo ah ayaa ii soo diray iyagoo u codaynaya laakiin soddon waa inta aniga ii soo dirtay un oo garxajiso aan wada garanayo wada hebel iyo hebel oo hargeysiyo burco miidhar marka waxaan leeyahay warbaleen waxaan leeyahay magaaladaasi waxay u dhowdahay meesha oodweyne la yidhaahdo muuse cabdalle khaasaadega habar jecle waxaanu ku tariirin gareynaynay war habar jecle sidaa u dhintihiin codka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi isdaba taaga sanad iyo badh arrintaasaan wadoogaa ogeydin laakiin waxaan leeyahay habar jecle meel ay joogto guda iyo dibad indhaha waxay ku haysaa garxajsaalku halkuu ka ahdhigo ayaa indhaha lagu hayaa boqolka sane soo socda lagu wacyi qaadanaya waxaan leeyahay walaalayaal ha ku fashilmina ma aaminsanin weliba inaa ku fashilmaysaan anigu run baa waan anigu boyntiga runtaa kama badno ma aaminsani in beesha garxajis maanta ku fashilmayso kaa wallaahi ma aaminsani qur-aan ilaahay laygaga dhaadhicin maayo intaa halkaasaan dhigaya qolada habar jeclo fariin baan leeyahay habar jeclo waxaan leeyahay habar jeclo sidaa u dhintihiin isdaba taaga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi sidii ballankeennu ahaa garxajis baa yimi war garxajis ballan baynu galay afkooda waxaynu ka haynaa haddii kaa dhacana annagaa rimi haddii kaa dhacana annagaa hidin haddii ira dhacana idinkaa ridin ayaynu ka haynaa haddii ira dhacana habar jeclaa ridii baynu ka haynaa haddii kaa dhacana annagaa ridnay afkoodaynu ka haynaa sow maaha sabab aynu uga warwarno u naacalayno waxaa u shubno waa idab darro waa idab darro nimankaas codka isugu dubarida dhowr magaalo garxajis leeyahay oo aan kaah laga hadalhayn warkooda wuu isoo gaadhay laakiin warkaasi ma buurna waa se jiraa laakiin magaalo kasta iyo reer kastaa codka uu bixiyo iyo halkuu maray kii ururnimiyo kii madaxweyne waa la soo bandhigayaa shaqo kale lama hayo dhammaan waa la soo bandhigayaa intaa halkaasaan kaga tegayaa qodobka xiga waxaa lay sheegayaa hargeysa qaybtii beesha muuse biixi degi jirtayna sanaaduuqda iyo waxaa la dhigay meel walba toban baa la dhigay oo haddada waa cidlo way ka dhammaatay oo waa la codeeyey dhulkii mucaaradka iyo kaahyo wadani codkoodu yaallayna waxaa lagu leeyahay labalaba sanduuq baa la dhigay waa cadaalad darro waa edab darro waa lagu xisaabtami doonaa waa munaafaqad waa cudur aynu maanta soo afjari doonno idam allah waa saasaa lay sheegayaa in lagu cidhiidhiyey oo ay cadaalad darrato ay cuqubo tahay oo khalad tahay haddii arrintaasi ay komishanka ka dhacday waa dhaar bay mareen waa qalab ummadda iyo ilaahayna indhahay ku hayaan qodobka xiga xaafadda balaase loo yaqaano iskuulka mustaqbal la yidhaahdo kulmiye iyo qayb ka socota adeera xirsi xaaji cali ayaa halkaa jooga oo dadkii shacabka ahaaye kayuuga ku jiray qofkii markuu yidhaahdo ciro iyo kaahbaan ahay waxay ku odhanayaan calaamadii kulmiye iyo labadii calaamadood ee wadaniya nine iyo one kaahaabay u tilmaamayaan si aanu kaah ugu codaynin oo qaybta xirsina waxay leeyihiin nine iyo one u codeeya iyagoo dadkii kaah iyo ciro doonaayo one iyo six doonaaya dadkii waaweynaayo dhan waa la khalkhaliyay iskuulka burco ku yaalla ee balaase ku yaalla ee mustaqbal ku yaalla arrintaa ha la gaadho kulmiyena wuxuu u sheegayaa lambaradiisi
labadii lambar ee kulmiyay ayuu u sheegayaa oo wadani labadiisii lambar ugu sheegaya arintaa hal lagaado arintaa hal lagaado iskuulada dadka waaweyn ee kayuuga ku jira ee isbahaysiga ka ahiyo ciro u codaynaya wargaad hal laga hayo wargaad hal laga hayo war dadkii kayuuga ku jiray khalkhalin baa lagu wadaa war arintaa hal loo dhigay nuglaado intaa halkaasaan kaga tagaya iskuulka mustaqbal la reerka waxaan leeyahay degdeg u gaara dulka kayuugiina dad u dirta dhiga nugul oo dadka waaweyn u sharaxa calaamadaha la calaamadinayo iyo labada lambar ee la calaamadinayo wan iyo sigiska war ha laga qayb qaato habar jeclana waxaan leeyahay wargari xajis ballan baynu gal waxay dhahayaan haddii ka dhaco waa dhakadayada haddii irra dhacana habar jeclay waa dhakadiina hadal caato waaliid khalkhalin idinku ridi maaya arintaasi sidaanu doonaynay bay u socotaa laakiin waxaa la soo sheegayaa dhowr magaalo oo galxajis leeyahay oo beesha muuse cabdalle iyo badhul bahanti u badan yihiin oo aan kaah laga hadal haynin war waa khalad war waa soo bandhigaynaa war waa soo bandhigaynaa waa khalad magaalo habar jeclaleed oo ciro aanu cod ka soo helin haddaanu helana wallaahi waa soo bandhigaynaa ka xishoon mayno haddaanu aragno magaalooyin galxajisleeyo aan kaah laga hadal hayn ama aanu cod uga imaninna waanu soo bandhigaynaa waana ballan hortiinaanu keenaynaa anigu waan ka xanaaqaa madowga nin baan ahay warkiisu cad yahay madow oo dhan waan ka xanaaqaa iigu iman maysa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reerka ah burcad jooga dhammaantood iyo abartelana waxaan leeh war codkeennu waa wanka iyo sigiska ee ballan baynu galay ka kaca fadhiga qodob kale reerka ahbaan khaas u faraya waxaan leeyahay war dadkii kayuuga ku jiray waaweynaa waa la khalkhalinayaa iyagoo wan iyo sidiskababaa kulmiye loo tilmaamaya laba lambar uu leeyahy lambarra loo dhiibayaa markay munaaqibiintii u tagaan waxay odhanayaan labadii lambar ee kulmiye intay sheegaan bay odhanayaan iyo calaamad iyagoo moodaya cabdiraxmaan ciro iyo kaah markaa waxaan leeyahay aniga dhallinyaro badan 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 oo garxajisa waxay ii soo dirtay iyagoo wanka iyo sigiska calaamadiyey oo hargeysa berbere iyo burcaba jooga markhaataanka ahay anigu munaafiq ma ihi beenta iyo musbaaniyadan ka xanaaqaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu garxajisa waxaan leeyahy kaa haddaa ku ceeboodaa boqolka sane soo socdayna idin anfacaysaa qodaxduna hadda idinku bilaabmaysaa haddaa ku ceebooba weydaana dee waa gobanimaa idin hortaalla oo boqolka sane soo socda gobanimu ayaa idin hortaal iyo inaanu madaxa idinku sidanin habar jeclana waxaan leeyahy war cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ha ku ceeboobina ninkaa odayga ah ee odayaashiinnii u hanjabaya iyo madax dhaqameedkiinni iyo labeentiinni iyo saxani ee aan ciidan iyo seenad iyo xuduud midna inoo wadin ciidda waa inaa ku rogtaan si xalaala waa inaynu kabaa ugu aasna wasalaamu calaykum waraxmatullaahu